سفير كدولة ودن كتشبوتو فديا سومال لان حرنتي ستحي مقالة ده هرقيس حسين عمر كوالي وهليان حبنا يسوقو تشرا كان عصتي قربة شوك كسو تشيدة دل كاسي تشبوتي ايا سو دووية دولة دو عصوبو سو ديسي مدحوينها سومال لان موسبيحي عبدي وغورنتين وحال كاسكا هدلي سفير كدولة ده تشبوتو فديا سومال لان حرنتي ستحي مقالة ده هرقيس حسين عمر كوالي وكور بحيي وفودي كقيب قادتي على مسارك كسو عطي دولة ودن كاسي تشبوتي يسو قردن ككلان الدنبال هم بليا ودري مدحوينها حالا دورتي سومال لان موسبيحي عبدي anigu ku hadlay afkii jamhuuriyadda Djibouti hukoomada Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti marwada koobaad ee jamhuuriyadda Djibouti iyo dhammaan bashiicweynaha reer Djibouti waxaan xaqani ka hanbaliyeenaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo hukoomadiisa oo shalay toola magacaabay waxaan leenahay dhammaanteeba hanbaliyo hanbaliyo baan leenahay annako hadan reer Djibouti nahay Soomaaliland iyo Djibouti waa dad walaala waa dad ehela waa dad iriqa waa dad xidid midahatay kuna qasban inay wada shaqeeyaan inay wada noolaadaan ka xagan joogi xagan uu jooga waad ogtihiin in jamhuuriyadda Djibouti dawladdi ugu horeysay ee booqasho si gaar ah u timaada ahayd Soomaaliland walaalahayga Soomaaliland ayuu hanbalweeyaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliland madaxweynaha cusub ee Soomaaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Shiraayo ay isagana ay u duceeyaan ay salaamaan ay hanbalweeyaan sida quruxda badan leh ee dimuqraasiyadu ku dhahan tahay uu ugu dhacay foodkii waxaan leeyahay xaqan mar labaad bay soo noqdeen wafti ballaaran oo ka socda jamhuuriyadda Djibouti uu hoggaaminayo wasiirka daafaca mudane Cali Xasan Bahdoon uu ka mid yahay wasiirka beeraha iyo khayraadka dabiiciga Maxamed Axmed Cawaale uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka mudane Maxamed Xalaf Saalim Xalaf uu ka mid yahay wasiirka tacliinta mudane Mustafa Maxamed Maxamuud waxaan leeyahay waxa uu iyo xildhibaano badan iyo rag badan oo dowladda Djibouti ka mid ah yimaadeen waxaase ka sii badan intaa ay muujinaysa walaaltinimada Soomaaliland iyo Djibouti shicib weynaha reer Djibouti sida qiimaha badan la uga soo qeyl galeen calee masaarkii madaxweynuhuga dhankiisa isaguna waxa halkaas ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada reer Djibouti waxa maanta sharaf weyn noo ah aniga iyo intan aanu ku nimidnay ka qaybgalka calee masaarka madaxweynaha jidiidka ee Soomaaliland Muuse Cabdi Bihi ama Muuse Bihi Cabdi sharaf weyn noo ah inaan maanta soo garab joogsano safiirkeennii ama safiirkii Djibouti ee Soomaaliland joogay oonu agtiisa joogno si aan uga qayb galno kelmaddan uu yidhi safiirkaygu waxa kale oo waxaa kaloo sharaf weyn noo ah haddaanu reer Djibouti nahay inaan ka soo qayb galnay calee masaarkaasi taasoo tusaysa dee waxa aan la koobi karayn ee ka dhexeeya Djibouti iyo Soomaaliland waxaan rajaynaynaa inay fursadani isbeddelkani Soomaaliland ee adduunyada oo dhan hambalyeynayso inaanu kuna sii siiye sidaa in ka badan weliba aanu hambalyeyno marka waxaan leeyahay aniga iyo inta asxaabta ee la socotada waxaan u soconaa hambalyo waan ka bixinayno doorashadii ka dhacday Soomaaliland ee u dhacday sida quruxda badnayd waxaana sharaf iska leh oo nagu casumay safiirka Soomaaliland uu joogo Xuseen Cumar Kawaaliye oo shaqo weyn ka qabtay meesha adeeyaduna waxa halkaas ka hadashay mid ka mid ah haweenka ka soo jeeda dalka Djibouti oo ka qayb qaadatay calee masaarka madaxweynaha Soomaaliland Djibouti waxaan uga imiday inaan madaxweynaha hambalyadiisa imaadmacaan casuumadda inaan imaado ayaan ugu talagalay dabadeedna waan imiday waxaan leeyahay hambalyo hambalyo baan leeyahay madaxweynaha jidiidka Muuse Bihi Cabdi inaan salaamo ayaanu imidon hambalyo hambalyo leh gebi Soomaaliland inaan salaamo ayaanu imiday Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa